yaal ku soo dhawaada warka habeenimo aacalan sida media fadlan haddii aan ugu cusubtaha subscribe saar gombeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey mas-uul hore oo goordhow lagu dilay caawa magaalada muqdisho ayaa waxaa kasoo baxaya wararkii ugu dambeeyey faahfaahinen mas-uulkani la dilay ayaa waxa uu ka tirsanaa gudoomiye waaxid hore uu ahaa jiray degmo ka mid ah magaalada muqdisho sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya cabsi xooggan oo laga qabo filla soomaaliya ciidamada koonfur guduudda ahi oo lasoo dhoobay baraha kontrool laga galo madaxtooyada filla soomaaliya isla markaasena feejignaan xooggan ay ku jiraan kooxo hubaysan ayaa caawa nin shacab ahay ku dilay xaafadda juungalbase hore uu ahaa jiray gudoomiye waaxid oo ka tirsanaa degmada yaaqshid ee magaalada muqdisho marxuumka la dilay oo ka mid ahaa dadka deegaanka ayaa magaciisa lagu sheegay cabdikariin sheekh cilmi wararka qaar ayaa sheegaya in marxuumka uu 3 sano ka hor gudoomiye ka ahaa laanta onkod oo ka tirsan waaxda juungal ee degmada yaaqshid balse hadda uu iska ahaa qof shacab ahay oo aan waxba shaqo ah ka haynin maamulkaasi raggii dilka geystay oo la sheegay inay ahaayeen 2 nin oo bastoolada ku hubaysan ayaa goobta ka baxsaday waxaana marxuumkaasi oo dhaawac culus ahaa u geeriyooday intii loo sii waday isbitaalka magaalada muqdisho lama oga ilaa hadda sababta loo dilay mana jirto cid sheegatay dilkii inkastoo falal noocan ahi looga bartay kooxda al-shabaab oo dagaal kula jira dowladda soomaaliya cid kasta oo la shaqaysa si kastaba ha ahaatee marxuumkani ayaa waxa uu ka tirsanaay laanta onkod oo ka tirsan degmada yaaqshid islamarkaasina ka qayb ah xaafadda juungal si kastaba haatee dilkani ayaa loo aanaynayaa inay ka dambeeyeen ururka al-shabaab haddii aan ka gudubna dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey ee caawa amniga madaxtooyada soomaaliya iyo warar sheegaya in ay ciidamo xooggan soo dhoobteen islamarkaasina difaac xooggan ku jiraan ciidamo badan ayaa lasoo dhoobay bannaanka xarunta dalka looga arrimiyo ee madaxtooyada soomaaliya kadib dhaqdhaqaaqyo badan oo caraysan oo bannaanbaxyo ka dhigay magaalada muqdisho maanta islamarkaasina cabsi xooggan laga qabay in dadkii soo aruursadaan mar kale waxaa ciidanka koonfur guduudka ee ilaalinaya madaxtooyada heegan galeen si dad qamaamaya aysan ugu soo xoomin xaruntaasi maadaama si weyn loo ilaaliyo ay degan yihiin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan dadka ugu sarreeya madaxda sarsare gudoomiyaasha labada aqal balse hadda dalka dibaddiisa ku maqan madaxweynaha ra-iisul wasaaraha iyo xubno kale oo muhiim ahay dalka ayaa waxaa degan yihiin filla soomaaliya islamarkaasina shacabka soomaaliyeed laga cabsaday inay soo qamaamaan ee halkaas kusoo baxaan ayaa caawa koonfur guduudda aad loo soo badiyey islamarkaasina baraha kontaroolada laga galo laga ilaaliyo si weyn loogu adkeeyey ciidanka ayaa kontaroolada laga soo galo madaxtooyada lagu arkayay ayagoo feejigan oo baaritaan culus ku wada gaadiidka xarumahaasi maraya ama galaya kuwa kasii baxayaba waxay dowladda ka feejigan tahay kacdoon ay mucaaradka uga faa'iidaysanayaan dadka jilbaysan ee ka carooday 2 qofood ee shacabka ay xalay lagu dilay meel ku dhow gurigooda oo ku yaala isgoyska juba ee degmada bondheere islamarkaasina ilaa iminka ay cadhaysan yihiin si kastaba ha ahaatee caawa fiti ayaa la sheegaya in gudoomiyaha gobolka banaadir oo qoyska u tagay islamarkaasina sheegay in la xaliyey si kastaba ha ahaatee arrintani ayaa kusoo aadaysa bannaanbaxyadii xoogganaa ee maanta gilgilay ayaa koonfur guduud aad u hubaysan lasoo dhigay afafka hore ee madaxtooyada si ay u ilaaliyaan haddii shacabkii oo caraysnaay ay kusoo aadaan madaxtooyada filla soomaaliya dhinaca kale ciidamada harmacad oo hal arrin gelinkii dambe ee ka bilowday maanta magaalada muqdisho islamarkaasina si weyn loo hadalhayay ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliiska soomaaliyeed ee harmacadka lagu magacaabo ayaa gelinkii dambe ee maanta magaalada muqdisho ka bilaabay olole nadaafadeed islamarkaasina meelihii shacabkii burburiyeen gebi ahaanba ayaga imaaday islamarkaasina qashinkii qaadaya taliyaha ciidanka harmacad farxaan qoroole ayaa hogaaminayay ololaha oo taayaradii lagu gubay taallada daljirka daasoon ilaa isgoyska jubba ka qaaday islamarkaasina la arkayay sawiro laga soo qaaday ayagoo qashinkii qaadaya waxay ciidankani sheegeen inay amniga sugayaan oo ay dadka ula dhaqmayaan si wanaagsan tii xalay dhacdayna ay ka xun yihiin islamarkaasina ka tacsiyeynayaan saacado ka hor waxaa xilkii laga qaaday taliyihii saldhigga booliiska degmada boondheere najiib carab iyadoo gacan ku dhiiglihii xalay dilka geystayna isgoyska jubba la sheegay inuu xiran yahay islamarkaasina xabsiga oo ku jiro si kastaba ha ahaatee ciidamada harmacadka ayaa la arkaya waxyaabihii maanta bannaanbaxyaashii ay gubayaan gebi ahaanbu qaadaya islamarkaasina nadiifinaya si kastaba haatee dad badan ayaa aad u fasirtay in ciidamada harmacadka ahi ay howl wanaagsan qabanayaan ee wadooyinka nadiifinayaan dhinaca kale muxuu yuusuf garaad ka yidhi dibadbaxyadii maanta ka dhacay muqdisho wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee soomaaliya yuusuf garaad ayaa soo hadlay wasiirkii hore arrimaha dibadda yuusuf garaad cumar ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa facebooka uga hadlay dibadbaxyadii maanta ka dhacay magaalada muqdisho ee ay saameeyeen dhallinyaro caraysan islamarkaasina aad u caraysnaayeen shacab intooda badan
dhalinyaradani caraysan dilkii xalay laba ayaga ka mid ahay halkaasi lagu dilay isma weydiinaya ayuu yiri yuusuf garaad waxaa carada ka keenay waxaase dhalinyarada ugu baaqaya inay isdejiyaan dhowraan nabadgelyada iyo xasiloonnida kana fogaadaan rabshado ku khasaaro hor leh keeni kara islamarkaasina halis badan ka dhalan karta ayuu yiri yuusuf garaad yuusuf garaad ayaa sidoo kale ka hadlay khaladka ay dowladda samaysay ee ahaa in saacadda bandowga oo bilaabanayo ay ka dhigan tahay 7 habeenimo inkastoo ay taasi ay hadda bedeshay dad maalin dhan basaska fuushan xafiisyada tuban suuqyadii isdhex socda kubadda cagtana cayaaraya masaajidda hawiran qaraabo salaan iyo bukaan booqad ku jira xigmad ma ahan marka ay afuraan 49 daqiiqo kadib guryahooda kama bixi kartaan in lagu yidhaahdo ayuu yiri yuusuf garaad qoraalkiisi rasmiga ahay waxaa ka mid ahaa dhalinyarada ka caraysan dilkii xalay ee laba iyaga ka mid ahaa isma weydiinaya waxaa carada ka keenay ayuu yiri waxaana dhalinyarada ugu baaqayaa inay isdejiyaan dhowraan nabadgelyada iyo xasiloonnida kana fogaadaan rabshadaha u khasaara horseedi kara islamarkaa khasaaro hor leh oo halkaasi ka dhasho askarigii dilka geystay waa xidhan yahay kolleyna waa maxkamad sugan rabshadahana hal la joojiyo ayuu ugu baaqay shacabka booliiska inkastoo isagu sabab u yahay falka kiciyey rabshadaha haddana waan ku bogaadinayaa qaabka ay u maanta isugu xakameeyeen markii ay rabshaduhu dhaceen ayuu yidhi madaxda waxaan ugu baaqayaa in fiirsi la'aan darteed la iska horkeeno booliiska iyo shacabka in la miisaamo faa'iidada ka hortaga ee ay leedahay bandowga waaba haddii uu shaqeeya iyo culayska uu bulshada ku hayo khasaare iyo faa'iidaba toonaba waxaa looga baahan yahay dowladda federaalka soomaaliya inay ka fiirsato dad maalin oo dhan basaska fuushan xafiisyada tuman suuqyada isdhex socda kubadda cagta ciyaaraya masaajidda dada hawiran qaraabo salaan iyo bukaan booqasho ku jira xigmad ma ahan marka ay afuraan 49 daqiiqo kadib guryaha kama bixi kartaan in lagu yidhaahdo taasi ma wanaagsana ayuu yiri cali waxaan indhahayga saaray safaf bandow moog ahi oo isu soo baxay oo garabka isku haya waqti badan oo taraawiix dukanaya xaafado kalena waa la ii sheegay in in taraawiixdii la dukanayay oo magaalada muqdisho ka mid ahay wacyigelinta marka ay shaqayso dadka isdhowranayaan una hoggaansanayaan in ay guryahooda joogaan ayaa booliiska celin kara dad farakutiris ahi oo waddada socda islamarkaasina dowladda looga baahan yahay inay shacabka u naxariistaan ayuu yidhi dhinaca kale tiradii dadkii ku dhintay iyo kuwa haleelay cudurka caabuqa soomaaliya oo aada usii korortay islamarkaasina warbixintii u dambeysay lasoo bandhigay dowladda soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in kordheen tiradii dadka ugu geeriyoonaya iyo kuwa ku cusub cudurka caabuqa 19 kuwaasoo ridanaya gudaha dalka kusoo ridanaya gudaha dalka soomaaliya islamarkaasina dhibaatada ay sii badatay guddiga qaran ee ka hortaga caabuqa 19 ee soomaaliya ayaa qoraal ay galabta soo saareen ku xaqiijiyey in 2 qof oo ka mid ahi dadkii laga helay cudurka caabuqa 19 ay ku geeriyoon islamarkaasina 62 qof oo kale oo hor lehay uu cudurka soo ritay 24 saac ee lasoo dhaafay islamarkaasina tiro aada u fara badan ay noqonaysaa dadka cudurka ee cudurka laga helay ayaa 44 ka mid ahi lab yihiin halka 18 qofoodna ay ka mid yihiin bukaanadii cusub ay yihiin haween islamarkaasina iminka kusoo biiray tiradii hore u jirtay wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada fawsiya abikar nuur oo xubin ka ah guddiga ka hortaga caabuqa 19 ayaa sidoo kale sheegtay in xanuunka ay ka bogsadeen 2 qof oo kale taas oo 7 qof ka dhigaysa tirada guud ee caafimaadka cudurkani islamarkaasina 7 qofeed ay isku noqonayaan tirada guud ee xaaladda caabuqa 19 ee dalka laga diiwaangeliyay ayaa noqonaysa 309 qofood halka guud ahaanba bukaanada dalka ugu dhintay cudurka ay yihiin 18 qofood soomaaliya ayaa hadda dalka labaad ee ugu kiisaska badan cudurka ee dalalka bariga afrika marka laga yimaado dalka jabuuti ayay tahay dowladda ayaa dhammaan dadka soomaaliyeed ugu baaqday inay qaataan tallaabooyinka caafimaad ee qaybta ka ahi dadaalada lagu xakameynayo cudurka caabuqa 19 si loo yareeyo faafinta cudurkani oo ugu xoogan yahay magaalada muqdisho si kastaba haatee dowladda federaalka soomaaliya ayaa soo saartay awaamiir ahi inay dadka guryahooda joogaan islamarkaasina taraawiixda iyo masaajidada iyo meelaha cariiriga ah ay ka baaqsadaan saasi ayay ku timid in bandowgii la saaray islamarkaasina bandowgii la saaray xalay ee dad lagu dilay si kastaba ahaatee caawa ayaa bandowga ka bilaabatay 8 fiidnimo islamarkaasina 8 fiidnimo caawa si toos loogu guda jiraa bandowgaasi booliska taliyaha booliska soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in 2 qofood iyo 1 qofoodba aan waxba la weydiinin islamarkaasina keliya dadka badan markii la arko si toosa loo qabto islamarkaasina la yidhaahdo guryihiina aad